بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحي نو سعودي برامج كيني تحناها كبر حسابت أونلاين غور كستا يا غوب كستو جوكتو وحي طبيا قاكو جيرني غور بابلي تيغا ان حالكا وحي نوغو غوران على ركتان ان اكسرسيس كيني لحاد بالكا ينوغو غوران اكسرسيس كيني لحاد بالكا ينوغو غوران ان حبيت الكواد وحي لغو الكمبيوت halkan waxa weeye waa 12 combination toway sasa loo qoray kuwan marka aad akhriyaan insha Allah baro loo soo wayn ka shaqeyn waxa la soo si badan kuma jiro en waxa lagna kuma jiro waad arkaysan si fiican aad uga bogta okay dibadda waxaan isku bilaabanaynaa wi waxaan ku jiraa combination kibad iska si fiican ma doortay ma jecelahay waxaad ku jirtaa combination kibad ku jirtaa en marka inuu probability tree ga soo dhiganaynay waxaan isticmaalaynaa maxaan lahaday probability of an event waxa lagu heli jiray number of event number of required outcome combination du bantay ayaa loo qiimeeyay sample space inta soo sheegan u dhacay een formulas aan isticmaalayno een aan soo qaadanay xaqi form 3 balimka waxaan eegnaa hadaba combination key ayaa waxaan u isticmaalaynaa in probability ku xalino simple probabilities iyo maxaan combine events ka aqoon ku soo qaadateen ayna by combination baan isticmaalaynaa een salaheen waxaan noqonayaa salaheenii een 28 baan noqonayaa salaas 28 marka in eegno een waxaan oranaynaa in a box of in a box of similar red and blue bennies box baa waxa ku jira qalimaan isku mid ah laakiin midabka ku kala duwan baa ku jira oo qalimaantu waa isku mid laakiin midna qaar midna waa casaan midna waa maxay waa blue waxa uu kala saaray midabka ahayn ma jiro there are three red saddex waxa jira maxay cas baa jira and two blue bennies iyo laba qalino blue ga marka ay isugu yeeran laba qalinno buluug iyo saddex qalinno aan casaan wax isku noqonayaan maxay shan bay noqonayaan hadda waxa la yiri if two bunnies are selected at random hadii laba qalin si random ah loo soo doorto labada qalin marka mid la soo doorto la eego ay hadana kalaba la soo dooranayo successfully baa loo soo dooranayaa marka waxa la yiri if two bunnies are selected at random hadii laba qalin si random ah loo soo dooro find the probability that waxa raadisan chance-ka all are red pens dhamaan ay ku noqonayaan casaan dhamaan ma waxay maxaa laga soo saaray laba qalin baa laga soo saaray yaani labaduba ay qalin labaduba ay ku noqonayaan weeyaan red all sidoo kale waa labaduba red labadii la soo saaray baa all la leeyahay all are red pens labadii la soo saaray baa ku noqonayaan casaan one red mid uu ku noqonayo casaan oo waliba ka hor ah and one blue ka dambana ku noqonayaan maxay blue su'aasha sidii maxay la weydiiyey both pens have same color labaduba ay noqonayaan maxay midab isku mid ah een halka intaanka gudbin tree diagrams ka waxaan ku soo aragnay dependent events and independent and dependent events and independent events baan ku soo aragnay mis out reversible iyo reversible baan jiraa ayaan ku soo aragnay oo waxaan oranaynay marna mid baa lagu celinayo reversible baa hayd oo mid laga soo saaray waa lagu celinay marna lagu ma celinayo mis out reversible baa hayd idinku markaa su'aashan ila eegtaan ma mis out reversible baa isma waa reversible inta aan horta shaqo kale gelin ay xaqiiqo fontiriga noo yar ila labada baan isbar badhigana combination kiman ku isticmaalna aan maxaa la barol iska fontiriga ka soo shaqeyn marka saw eegtaan iyey maxaa laysan marka maskaxda ka shaqeysiisan qalimaama meesha laga soo saaray marka qalinka koowaad la soo saaro inaan lagu celinno wasa ka sameeyin koowaad inaan macna sameeyin qalinka la soo saaray lagu celiya idinku wax ka kasan marka waa reversible wariba 10 xiyaan ku dhigan doonaa waa marka dhinac ka eegno waa conditional probability oo dhacdadii hore waxay ku xiran tahay dhicitaankeedu ta dambe marka waa reversible laguma celinayo wey sheekh halka wax isfahanaan ma la yar qaar dadin isweediya laga yeeyay meel lagu celinayo mise lagu celinayo waa reversible oo qalna soo saartay ku celintii sumacno sameeyay hadda halka halkan joogno shaqada idin insha Allah iska bilaabanayna
waxaan ku shaqaynaynaa maxaa la combination iyo waliba habkii tirigaad ku dhigatay baan ku shaqaynaa. Horta aan combination ka soo horreysiisan maxaynu haysanaa bogoska waxaa ku jira 3 qalin oo casaana iyo 2 qalin oo blue baa ku jiray. Laba laga soo saaray oo marka mid la soo saaray hadana kii labaad baa soo saaray si randomly lagumana celin. Maxaa la weydiiyey probability-ga chance-ka all are red bunnies ay ku noqonayaan. All are red bunnies. Marka hore waxaan isweydiineynaa imisa qalin bay ahaayeen? Waxay ahaayeen 3 plus 2, 5 qalin bay ahaayeen. Imisa la soo doortay? Laba la soo doortay. 5 qalin oo laba laga soo dooranayo. Imisa siyood ba horta loo soo dooran karaa? Waxaan isweydiineynaa sample space-ki baan la soo baxin. Sample space-ki marka waxaan noqonayaa marka xaqi phone 3 eegtaan waxaan imisa siyood ba loo ii noqonayaa moqt? Sample space-kiinu wuxuu inoo leeyahay imika waa 5 combination 2. 5 qalin oo laba kamida laga soo doortay. 2 bunnies are selected randomly. Imisa siyood baa loo habeyn karaa baynu oranaynaa. Qaacidadeenu maxay nidhi? Waa n combination, waa n factorial, n minus r, n minus r, 5 minus 2 factorial times r factorial times 2 factorial. Inta halka maxay inoo yaala? Halka waxay inoo yaala 5 factorial divided by labadan isoo kala gooyay 3 factorial times 2 factorial. Marka waxaan si guud u habeyn karnaa sample space-keena guud inoo noqonaya labada qalin waxaynu u soo dooran karnaa 5 factorial. Waxaan dhoonaa 5 times 4 times 3 factorial divided by 3 factorial ka hoosana waan dhiisanaynaa times maxay 2 factorial baan fidinaynaa. 2 factorial waa 2 times 1. Labadaas waa isla bixi. Xagga labo qayb waa hal, xagga labo qayb waa laba. Hadda maxay inoo yaala 5 times 2 inoo yaala 12. Ways can be selected. And 5 ta qalin, laba qalin waxaa looga soo dooranayaa 12 siyood baa looga soo dooranayaa. Halka hadda la fahmo. Imika wali shaqaynaynaa gudagal. Laakiin waxaan isweydiinaynaa 5 ta qalin laba laga soo doortay. Imisa siyood baa loo soo dooranayaa? There are 10 possible ways. 10 possible ways can be selected. Loo soo dooranayaa. Halka arday istajiya si fiican ay la socdo. Hadda halka markay madanayno shaqadii baan gudagalayaa imika la eegada balqaabka aan u shaqeeyay la eeg hadda probability-ga maxaa la ino weydiiyey labada qalin la soo saarayba ay ku noqonayaan maxay balka eega ay casaan ku noqonayaan way su'aasha kooda ma ka jawaabaya aad halka lagu fiiriyo bismilla waxaan oranayaa probability-ga hee both red yani waa RR both red labadaba ay ku noqonayaan maxay red this is equal to 1. Waraadaha qalimaantii imisa ay noo ahaayeen 3 rara iyo 2 blue 5 bay ahaayeen. Halkan maxaa la yidhi 2 red. Marka waxa la leeyahay casaankii 2 laga soo dooranayaa laakiin blue-gii waxba lagama soo dooranayo. Maxaa dhaadaa marka imika hadaba waxaan oranayaa casaanku soo red ma casaanku imisa ahaayeen halkan noo 3 bay ahaayeen. 3 qalin ee casaa ayaa 2 kamid laga soo doortay. Times labadii blue giina waxba lagama soo dooranay divided by bay noqonayna sample space kii ugu guud ee noo 5 combination 2 bay noqon. Hadaan imi kana ka tagay wariyade hadda xaq baan la soo halkana daba inuu yar fududeyno intaas waxa la tahay noqonaya 3 combination 2 waa 3 factorial divided by 3 minus 2 yani 1 factorial ay 1 factorial waa 1 ore maan hore idin ma sheegin 0 factorial na waa 1 maanta hore idin kii looma 0 factorial na waa 1 1 factorial na waa 1 marka waxaan 3 minus 2 waa 1 times r factorial times 2 factorial halka maxaa la dhaa times waa la n factorial waa 2 factorial divided by 0 minus 2 factorial waa 0 minus 2 factorial waa maxaa waa 2 factorial times 0 factorial oo the r factorial divided by 5 combination 2 way ma haysanay wariyane 5 combination 2 maxay noo noqday 10 bay noo noqday halka okay halka marka hadaba aan iskeer fududeyno halkan 2 factorial 2 factorial way isla baxayaan hadaan la socotaan 0 factorial na waa 1 kana waa 1 tiriga suma fidinaya marka probability-ga waxaan noqonayaa both red probability-ga labadaba ay red ku noqonayaan waxay noo leeyahay
halka sheekh maxay noo yaala 3/2 marka waxaan 3 factorial ka inoo fidiyo 3 times 2 factorial halka hoosta maxay noo yaala times 2 factorial divide by 10 wayaa labadan meel isla baxay halka sare maxay noo horay 1 by noo horay maxay noo soo baxay 3 divide by 10 ka chinese hadaba chinese laba qalin lagu soo dooranaya waa 3 divide by 10 maxay noo isticmaalay by combination baan isticmaalay bal 3 day garan kuna insha Allah ta'ala wala dusi oo labada in isku barbar dhigo ayaan raba su'aasha b ee ku shaqaysan su'aasha b ee ila akhri 1 red and 1 blue halka aad u fahmartay 1 red and 1 blue yaa marka la leeyahay 1 red asan kimid baa laga soo doortay haye blue gina mid baa laga soo doortay sample space ki good na weyno haysanne haddaba intay naga soo fududay baasha tawran kal rushiga lagu dheereeyay waxaan loayaa probability ga 1 red and one blue waxaan loayaa 1 red and 1 blue dayno anti isticmaalnay okay halka hadba markay marayo red ka mid baa la soo doortay red ku sheekhi mise yahay saddex bay ahaayeen waxaanu lahaa marka 3 combination 1 times marlaynade 3 combination 1 ilaa kala madax banaan iyo halka aan idin ku yaqaan iyo bulu staagna waligi soo dhagayay su'aal ku soo dhagayay hore ee way kala madax banaan iyo asaanka marka mid laga soo doorto blue ga mid baa laga soo dooranaya saameyn isku ma yelanaya marka okay halka waxaan rawnaa marka blue gina maxay ahaayeen laba qalin baa ahaayeen waa 2 combination 1 divide by sample space ki guud muha shan qalin oo laba kamida laga soo dooranayo waa oo kaasi tan noo soo bixisay hadaba halka waxaan rawnaa in maxaan rawnaa baashi naga yarafadayo 3 and qaacidada combination ka isticmaalo 3 factorial halka ay noqdo 3 factorial bal 3 gan 1 kan ka gooy waa 2 factorial times maxay 1 factorial the r factorial waa 1 factorial waa 1 times halka waxaan 2 factorial 2 minus 1 waa 1 factorial times 1 ay noqon sabaysa wariyare halka 2 factorial 2 divide by 5 combination 2 10 bi noqday de labada sheekh way soo baxaya 1 factorial na waa 1 1 factorial na waa 1 3 factorial la maxay ka ino noqonaya marka 3 factorial la way iska sii haysanaa waa maxay 3 factorial na waa 6 divide by 10 bi noqon ku haysanaa marka 6 divide by 10 bi noqon ku haysanaa marka 6 divide by 10 laftigiisa hadaan sii fududayno wariyare 6 divide by 10 hadaan laftigiisa sii fududayno xagga laba u qaybiyo maana saddexayn hagaan laba qaybiyo maana shan ahayn de waa 3 divided by 5 halka ay noo eeg 3 combination 1 maxay noo soo baxday waa 3 factorial bay noo soo baxday oo labadaas isla bax halka 2 factorial key bay kana goostay marka 2 1 laga gooyay ma baahay hay 3 factorial bay noo soo baxday 6 kaasna waa 3 divided by 5 kaasna waxa noo soo baxay maxay 3 divided by 5 bay maxay sanaa okay sida inoga in kan hadda bal sidan kaala ila ay wariyade both bands have same color ka adlo ah labadoo waa inay noqdaan midab isku mid labadii qalin oo labadii qalin soo dooranay ay red noqdaan ama blue ay noqdaan logic-ii fontiriga maxaa soo aragtay or ma soo arkay distraction bay kala xireen marka waxa laga doonayaa labaduba inay noqdaan maxaan dhahnaa casaan ama labaduba ay blue noqdaan de afar mina soo saarin laba soo saarin mar mooda dhici karaya waxaan yeel hadba marka waa or rule waa addition rule marka okay waxaan noqonayaa probability ga aan soo saaro rr or bbb yaani waxa jira red or buru labadaba red ku noqonayaan ama leeyahay dema wada dhici karaan maxaan sameynaa marka hadaba imika halka labadaba red bay noqday red ku imsa yahay saddex bay ahay saddexdii redki wax laga soo dooranaya duc qabaya saddexdii redki wax laga soo dooranaya laba kamida divide by times sort of kind of another method times marka saddexdii raadka ahaa laga soo doorto laba kamida maxaa haray waxba ma haray baday labadiiba waa la soo doortay blue-gi labadii blue-giina waxba lagama soo dooranay divide by
سامبل سبيس كي نيها 5 كومبانيشن 2 بلاس إمي كلام هاي وردكي وعفو بروغي بروغي مسا هاي لابي هاي لابا دي بروغي أيا لابا لغا سو دورنايا وكو لكن صدح بي عصانكي وحبا لغا ما سو دورنايا و 3 كومبانيشن 0 divided by 5 كومبانيشن 2 this equal to مركا انتا فردودين تيدين قلينا تان جواب تيدين سو قديمكا ورما حركا فردودين تيدين 3 combination 2 محاول لغلطا و 3 factorial 3 factorial divided by 3 minus 2 و 1 factorial times r factorial times 2 factorial حركا times 1 رانا 2 factorial هاي 2 minus 0 و 2 factorial times 0 factorial r factorial and حركا سينونا لكرام ساسوما حركا هوست انو سوقر وحتى هذا probability R R or B B is equal to that. هلا حلو 3 combination 2 و 3 combination 2 3 factorial divided by 3 minus 2 و 1 factorial times 2 factorial times 2 combination 2 factorial 2 minus 0 و 2 times 0 factorial plus فهم هذه وايزة أنت أنا توم بس وبحث هذا 5 combination 2 هرين الله يسلي تي بس ما رناي 2 combination 2 إيه رناي هي 2 combination 2 محي و 2 factorial 2 2 كقوي و 0 factorial times 2 factorial وهي times 3 factorial 3 minus 0 و 3 factorial times 0 factorial divided by 5 combination 2 5 combination 2 واه توان هاي ورياله هكا نقوم بس وبحث هاي ودي هكا نقوم فاكتوريال وا 1 وكاي وين كيسان نقوم دونا تيجا سمير في تصن دونا هدو ما كان غيرنا هل كنا دي 2 فاكتوريال 2 فاكتوريال واي سلا بحين 3 فاكتوريال 3 فاكتوريال واي سلا بحين هكا هكا سلا بحين نوغو هاري بركا 3 اي نوغو هاري هكا times 2 هوستي نو يال waxaan ugu haray halka mumbai nagu haray tayad intaas mumbai noqotay gibi hanba iyo markaa intaas mumbai noqotay halka laakiin maxay noo yaala 3 factorial 3 times 2 factorial dha divided by 2 factorial plus plus halka maxay noqotay 1 divided by 10 wadana divided by 10 plus isla baxan markaa maxaa la dalka probability r r or b b is equal to not amaka halka 3 bay noo yaal halka 1 baa ku haaray hoostana waa iska gami 3 waa u geeyay waa 4 halka maxay noo yaal marka 10 laba hoos inta soo qaad halka laba qayb halka laba qayb waa 5 hadii jir probability waxa loo qoray maxay to it is simplicity form baa loo qoray marka halka waxaan ku faa'iideysanay combination kan in isticmaali karno maxay in ka shaqayn karno waxaan leedahay probabilities chances kan in ka shaqayn waxaan raadinayna waa probabilities waa chances way maxaan leedahay maxaan leedahay habayntii ma okay hadda waxaan sameynayaa hadda waxaan idin tusayay idinka ka shaqayn doone waxaan idin dhisayaa 3 diagram kan isticmaalo oo jawaab hore idin tusay ka waran 3 diagram ka la sameeyo wariyada 3 diagram ki maxay noqonayaa or man noqonayaa 3 diagram ki uu kaalay la sameey waxaan xaliye blue bay hay xad ku saddex bay hay 3 divided by 5 blue guna laba bay hay 2 divided by 5 labada isugu kan geeso 2 and 3 2 isugu waa 5 shan qaybo waa labada markii isugu noo waa noqda waxaan sameeyay deedna dhii labada la soo doortay qalinkii labada la soo doortay qalinkii labada la soo doortay inuu blue noqdo ama uu red noqdo haye inuu blue noqdo ama uu red noqdo hadaba markaa halka la joogo waxaan dibadan f bay hay tan dhicitaankeegu arbiday naga gaajiye tan dhicitaankeegu wuxuu ku xiran yahay taawar waxa ayayde hadba ma kana branch ka joogno defuntiga soo arnay marka in branch ka joogno maxay noqonayna tii hore qalinkii hore la soo saaray red buu ahaa redki marka laba noqonaya total hubud la afar noqonay laakiin waxa jira blue marka de marka ay naga gaajiye kaas waa red de waa blue kan cafalde ana ma noqon moosa red kana maxay noqonaya blue ina noqonaya halka is fiidayna ee marka halka joogno waxaan aragnaa ki hore red buu aha chance kala wad halku noqonayo waxe
3 divided by 10 halkaasaynu khaladnay.